muftigi balaarna oo hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Osman Xasan ayaa maalintii labaad gaaray deegaanada Kulaal iyo Darweyne oo dhaca koonfurta gobolka Sanaag waxana wafdigu deegaan kasta oo gaaran ay kala kulmayeen soo dhawayn diiran dadka deegaanadaasi ayaa masuuliyiinta ugu warramayay baahiyaha ka jira deegaanadooda waayeelka iyo masuuliyiinta deegaanka Kulaal ayaa ka warbixiyay baahiyaha ku gadaaman deegaankaasi ka degmadu aad iyo aad wax badan bay tabanaysa wax badan maamulku ka qabtay run ahaantii wax badanna wuu ka qabtay wax badanna way tabaysaa waa sugaysaa inaad noo soo socotaan insha Allah waa rajaynayna waxyaalaha ugu muhiimsan maanta degmada tan ee waxqabadka u baahan waa ciidan iyo boolis iyo kala dambeyn baan meesha jirin online wax badan bayna tabanaysaa oo ah waxqabadkii loo baahnaa runtii aad bay u tabanaysaa ugana cabanaysaa wixii wax qabasho ah oo deegaanku u baahan yahay in wax laga qabto haday tahay hay'adaha maxalliga ah iyo haday tahay hay'adaha dawliga ah mas'uuliyiinka tirsan laamaha dawladda oo safarka ku weelnaya barasabka ayaa sheegay in wax weyn laga qaban doono baahiyaha ay u soo gudbiyeen mas'uuliyiinta deegaankaasi Kulaali wixii la qabtay ee wasaaradda horumarinta biyo u qabateen way cadahay oo waxa ino yaala intaanu biyo gelin ku sameynay magaalada Kiyosiyada ceelkii oo soo larino saaran yahay oo maanta Kulaan aan biyelaan laga cabanayn waxa mashruucaan la fulinaysay hay'adda Oxfam iyo wasaaradda horumarinta biyaha la kaashaday sidoo kale Kulaal waxay horay u heshay nasiib wanaageeda dhaam aad u ballaaran laakiin mashruucii socday ee SDF ayaa phase 1-kiisa dhamaaday waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo guddida deegaanka Kulaaleed waxaan u maleynayaa way halmaabeen biyaha wax badan ka qabanay oo dawladdu qabatay way jirtay dhinaca hay'adaha kulli hay'ad baa timaada halkan oo ka hawl gasho la yiraahdo Oxfam waxna way idin qabatay waxna way soo sidaa hay'adana ayaan laga degdegin oo laga hor dhicin talabaad waxa weeye way idin maqanahay waana idin dadaalaynaa dhamaantay dawladdu isku duuban deegaankan development badan ama horumarin badan buu sameeyay oo dhinaca bulshada ah oo isku tashi ah wuxuu dhistay isbitaal weyn oo ay bulshadu meel gelisay oo qalabaysan oo dhameystiran wuxuu dhistay MCHkiiba wuxuu u maraya meel foolfiyaaraha halka faamaleedka u maraya runtii iyaga cidna waxba kuma darsan contribution dhixdooda abay ku dhisteen barasabka gobolka Sanaag oo la hadlay bulshada deegaanka Kulaal ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay wax ka qaban doonto baahi kasto ka jirta deegaankani dhammaan cabashooyinkiina aad soo jeedisay waanu qaadaynaa MCHka mucaaradii maxaafid baa noo soo dhagax dhigaa tiraadeen annagu dhagax dhigi maayo dhagax dhidanba kuma hadhin wuxuun baan ku fikirayaa waxa hadhan sidii loo dhammaystiri lahaa xildhibaankiin halkani markii dhaweyd ka hadlaysay waxaan filayaa deegaankani laga soo doortay dee waxay ahayd in iyadu dhammaystirto meelay ka keentaba meelaad ka keentabaada lagu doortay inaad ka hadhana baahayn inaad xagga dawladda u soo celinaysaa dawladda aad ka tirsanaa ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo sistemka dawladeed ee shaqeynaya xildhibaanka ahayd bulshada in loo soo dadaalana waa muhiim calaaya kulli xaal imikana si sumid ay noogu soo dadaali doonaa waxna waa la soo gaadhsiinayaa aad iyo aad baad mahadsantiin waftiga socdaalkooda si wata ayaa gaaray degmada Darweyne waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay maamulka iyo bulshada deegaankaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waftiga ballaaran uu hoggaaminayo barasabka gobolka Sanaag taliyaha qaybta iyo isduwayaasha wasaaradaha gobolka mar labaad iyo mar saddexaad ba taliya gudoomiyaha gobolka waxaan ugu mahadcelinayaa waa safarkii labaad ee uu degmada Darweyne noogu yimaado hawlo shaqo laba bilood gudahood intii maamulka cusub gobolka loo sameeyay taliyaha qaybta iyo barasaabta gobolka wax weyn baa iska bedelay ilaahay mahadii guud ahaan degmada Darweyne waa nabad sanad iyo bil ayaa ka soo wareegtay muddadii nabadgelyadu ka dhacday nabad taama ayaa ka jirta barasabka gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag gaashaan la dhaxay Salebaan Ducaale Ubaxle oo si wada jir ula hadlay bulshada degmada Darweyne ayaa bulshada ku adkeeyay in laga shaqeeyo sidii loo sugi lahaa amniga deegaanadaasi waxa kormeerka iyagu daariyay wax ka qabadka iyo adkeynta amniga jiidan colaadii hore uga dhacay bulshada inta amniga ka shaqeynaysan waa u mahadcelinaynaa
dadweynaha ku nool ama tuulada dhamar mamac waxaan leenahay amniga hal la ilaaliyo wax galad galka dhiga cid kastoo halkaa timaadaana waxaa la idinka baahan yahay inay amni ku hesho ciddii halkaa qalqalka ka abuurtay dad ciddii wax iyo ciddii idin shaqaynaysay ee shaqaalahayda xamaamka idin qodaysay ciddii amni darrada u geysatayna soo qabashadiisana ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay lambar laba arrintii loo geystay macalinka maamulaha dugsiga darar weyne ee kala kulantay tuulada beer weyso waxaan leedahay sagaashii dembigaa galay isu soo dhiiba waan ogahay inaad mar kasta aad ku dadaalaysaan si aanay dhibaato u kicin bulshada walaalowday ee walaalaha ee nabadda qaadatay aad ka ilaalinaysaan turaanturooyin dambe inay ku soo noqdaan waxaa ciidanka qaranka halkan degan dhaxanta u fadhiyaana waa ilaaladiinna waxa uu cadeeda ugu adkaysanayaana waa ilaaladiina idinku idin jooga idinkuna waa inaad fahantaan maxaan ku leed qaybtiina qaadataan sidii aad maxaan ku leed nabadda u sugi lahaydeen waxaan aada uga xumahay falkii maalinta dhaweyd halkan ka dhacay maxaan ku leed beerweysa ka dhacay aad baan uga xumahay alxamdulilah mar haddaanu ilaahay dhibaato u geysan macalinkii halkan iminkaan joognaay laba bilood ka hor ama saddex bilood ku dhowaad iskuulkan baynu nimi oo ardaydu fadhido iskuulkaa maalintaanu nimi waxaan arkaynay iyagoo daaqaduhu jajaban yihiin oo albaabadu ka maqan yihiin oo ardaydu fadhida sagxadda sibirka oo jajaban maantana waad arkaysaan quruxda uu leeyahay albaabada ku jira iyo qalabkay siday maxaan ku dhahday quruxda badan leh marmarku u yaallo dhulkii shalayta dhibaatadu ka taagnayd taasi waxay ku timi nabadgelyo nabadgelyada timid ayiyo alaabtaasina ku timi horumarku wuxuunbuu imanayaa meesha ay nabadgelya taallo ayaa horumarkeeduna imanayaa marka waa in laga hortago qof kastoo nabadda waxyeelaya.